بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وشاكدي أفراد أمرنا يا أخو صابسن س المهيا بيسيك وصولسا سهرة وشاغني المفر بضان وحا لبضان كرعا inay alif ki bartaan inay dhawaaqi saxaan inay xarfi kala bartaan ilaa aan ka aragnay ilmo badan oo quraanka yaqaano alif kaan aqoonin maxaa yeelay deg deg baa lagu baray kabacdi way hilmaameen dadka nala midka ah oo luuqadaha kale isticmaala sida ingiliish oo kaleeto waxay u diyaarsadeen aalad ilmaha ku caawisa inay bartaan waxyaalaha basiga iyo waxa sare intaba waxaan keenay inay xogaa waxyaalahooda ku filmeenay xataa ay ingiriiskana saa u bartaan iyo luqadi kaleeto qur-aankiina ay xogaa dambeeyaan sidaa daraaddeed waxaan dhalaa marka waxbarashada la joogo ilmaha yurub iyo north america iyo dunka meelbaha jooga ilmuhu waxna waa boorin waxna waa fan waxaana waa sida loo muujiyo u fiirsaya haddaa adiga ka dhigtid wax adag oo qallafsan oo aan lexlexsho lahaynna waa boring iyo waxaan nashaad iyo firfircoonan lahayn haddii wixii ay leeyihiin wax laga gedi karo cayaar loo fan loo tartan lehna waxay noqonayaan wax fan oo ilmuhu ay ka helaan macalimiinta ha ahaato waalidiinta ha ahaato ilmaha marka soo wax la barayo waxay arki doontaan inay dhib badan kala kulmayaan xarfihii iyo xarakaadka qur-aanka sidaa daraaddeed waxaan tusinayaa sida ingiliishku u leeyahay alfabetkii iyo xarfihii oo game ah qur-aan alfabet oo game inuu cayaarayaan alfabet carabiga oo game oo dhawaaq fiicana leh khatar ah dhawaaqa meel soo gelinayay oo game aan tusinayo oo leer lagu tartamayo ilmaha dhihi kartid kii kun gaara kii laba kun gaara oo pointis pointaa la bixinaya haddii aan la kuran yahay waxaasaan bixinaya way ku tartamayaan waana fan waxayna wax ku baranayaan marka ila socda waxaan geynayaa google insha sheekh google saarad ku baxsha magacaas inuu kuu sheegay sheekh google baan tagaynaa kabacdina waxaan arki doonaa sida aan gameka u cayaari karno insha allah marka meel kastoo joogtid google tag hadda waa google baan joogaa waxaan ku qori doonaa islamic playground islamic playground ila socda marka ha horaan ugu qoray marka ayuu soo baxaya aniga wakaasa waxa ku qoran tahay playground waxaan dhihi doonaa enter waxaan dooran doonaa kaugu sarreeyaba ahaa kaas ku qoraya islamic playground com marka uu soo baxo waxaan samayn doonaa inaan haddana sii doorto kaa ugu sarreeya halkaas ku yaala wakaas ahaa xasan dooranaya kilig baan siin doonaa insha allahu fursada wax soo baxa marka level buu leeyahay level 1 iyo level 2 ha level 1 kuwa kana kana waa level 2 level 2 ga marka advance ah laakiin waxa ay bilow yihiin say u bartaan xarfaha si loo soo saaro dhawaaqooda si line-ka loo toosiyo baad kharaha bilaabayna marka insha Allah okay waxaan leeyahay kumitaan kan usan lahayn mararka qaar kood flash player oo ku wadiyo click si meel aan saddexaya markaas hadda xeyo waa leeyahay alxamdulillaah oo tusinaya halkaan aan keenay doonaa soo yareynaya wax yar sawir aragtaan waa kaasa marka waan waxa la yahaa dragon match xarf aan qaadaya xarf aan ku daraya si isku yeeshaan hadda meelaha saar uu diiday waa khaldan tahay ha meel fiican aad geeyin laakiin hadaan toos u geeyo xarf kula aan jira aan saaro sameyn doona inaan xarf ka qaado toos u geeyo kaas ha hadda si aan shaas aad u socotaan هذا عندك خصوصا بالله مركب غلط ما سمعني قلت That didn't match سو كاي يلي لكن هو غلط وانا بطلع الله ينخش عضو عرفوا حكا بلا عربي وحلا from right to left ملي بلا غبلا بلا حلو صعدا عضو انتو لما كان خصوصا اصاب بلا عضو باقا خلا داي باقا لدي نو بلا صاب بلا عضو ما كان رايح توص بلا عضو عندال باقا بلا عضو دال دال را ذا سين شين صاد ضاد ضاء
عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزة ياء. بونتال بنانايا وسو دار هي هل مره 7 6 حرف مره سينايا لكن وان تو ستيب باي ستيب بيلعب دون لا يرسم عمرك عليه نيو جيم هكذا راح نلعب دون نيو جيم ان شاء الله حين هذا واحد زيرا هي سايا زيرا تكون هو زيرا هي تاع ما هو سوق يا حرف مخ دوا خبا كو دفنا يعني هو سوق يا سين هيا او سوق هنا غين واو غين واو تا خ نون تا خ نون كاف ذال جيم شين كاف ذال جيم شين ميم لام خ كاف قاف ميم لام خ كاف قاف شين ذال حين غين فاء و شين ذال حين غين انت سي وكلا مسخ بدا يمكن قبا او يهين قار با مونتا او هريسه وارتي دورن فسول الكيسا فد لبهم بدا ما دافسين كران لكن وحوسا قبر حال مالين من او هريسه سويا تري هي 1350 جيس هالمر وانا جو مارك او كوغان كبا يدو تلب فودو باش وا غرتي ويس الى او توسي مارك نفسي مره بكقار كدو كو عاوينيا مره و كديبايا مارك الما ارك جيم خبرك تها جيم خبرك dhawaa saxu sabarna yaa u jeclaanay baa ku tartamayaan fan ha quraan soo meer soo yaala soo xaraf xaraf la meere quraan awla maro soo sii waxa quraan khabaran lahaydeen laakin alaf si ay su'aashaas ka soo horeysay siya quraan ma ho bara hadana ilmaha game ku bari kara game waa kaasa hadaba keenay insha Allah marka ilmahaaga game quraan waa ku bari kartaa game kale yana ma marka staale saadu u dhigtay shaqada ku xiranta hada cun fi dayal bilowda wixii walnaaya hadda qurux ka dhigti kaarba loo jarjaray mararka qaar ku tartama loo fariisiya ilmaha waxyaala aduu isku day inaa wixii qurxisid taqliidiga horato u shaaha xawa joojina bedel insha Allah marka inta aan suu ma doono kan ku xiga insha Allah waxaan leeyahay wa billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.